وفدي و هوغاميني سفيرك مرايكنك او قابلسن سوماليا مستر ستيفن يو اسكدوها ديقها قرمدا ميدوبا ايا سوغاري مغالدا كيسمايو اي حارون تو قبالك جبالا خوسي مدحوينها جبالان مدن احمد محمد اسلام احمد ميدوبا يا سفيرك مرايكنك او قابلسن سوماليا مستر ستيفن يو اسكدوها ديقها قرمدا ميدوبا ايا قاتي كلان اي صحافة دبت جوكا هايين اسلامر كان اللوغها اللاي ارمها بنياد النمدا يوالي با امنيك قودة دالكا muddadii uu kulanka socday ayaa safiirka Mareykanka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland mudane Ahmed Maxamed Islaam Ahmed Madobe waxa ay aad iyo aad uga wada hadleen halka uu marayo amniga guud ee Soomaaliya iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab kulanka kadib ayaa waxa warbaahinta la hadlay madaxweynaha Jubaland wuxuuna ka warbixiyay qodobadii ay ka wada hadleen safiirka iyo wafdigiisa wuxuuna madaxweynaha sheegay in ay isla soo qaadeen waxyaabo badan oo hadda umada Soomaaliya ay ku jirto madaxweynaha Jubaland ayaa sheegay in ay tiirada ku saareen kulankooda amniga iyo arrimaha binaadnimada wuxuuna hoosta ka xariiqay madaxweynaha Jubaland in isku afkarteen dhamaan waxyaabihii ay ka wada hadleen waa adoo faraxsanahay maanta in booqasho loogu yimaadaan safiirka Mareykanka sidoo daaqaha qaramada midoobay shirka UNOCHA waxaan ka wada hadalnaa waxaan guud ahaan arrin la xiriirnaa arrimaha binaadnimada iyo amniga Soomaaliya iyo geesa guud gaar ahaan Jubaland iyo guud ahaan Soomaaliya sidoo kale waxaan soo afgaranay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhawaada Jubaland thank you very much basna geeska kala safiirka Mareykanka Soomaaliya u qaabilsan ayaa isaguna warbaahinta si kooban ula hadlay wuxuuna sheegay in madaxweynaha Jubaland ay ka wada hadleen horumarinta ciidanka iyo waliba amniga President for hosting us here at the guest house we had a good visit to Jubaland in Kismayo we met with many of the people who were affected by the drought and have been suffering also from Al-Shabaab needing food, needing medical care, but also benefiting from the security that the Jubaland forces are providing here in Kismayo and elsewhere. And we commend your leadership, sir, and wish the people of Jubaland and throughout Somalia the very best wishes and security and peace. محمد عبد النور أفرح محمد دالو تي في عالمي جاي ستار تي في مجالة كسمايو